kulan waxaan wanaagsan daawaday almelo boojogtaan iyo si walba isar maqalka iyagu idin soo gaarayo ku soo dhawaada barnaamijkii hadalhaynta baraha bulshada oo aan halkan idin ku soo gudbino barnaamijka maanta waxaan ku soo qaadan doonaa sheekadii u dhaxeysay gabadhii hanyeedii Kamal Abdul waxaan rabnaa in aan idin ka dabagayno halkii ay ku dambeysay waxaan ogeyn in ugu dambeyn hani ay muuqaal soo duubtay isla markaana ay sheegtay in caruurtii shan tahay Cabdisalaan u dhashay ayna kala tageen isla markaana aad u jirdili jireen dhibaatooyinkii iyada Cabdisalaan soo maleen iyo sababihii ilmaheed u qarsay ay ugu dambeyn soo bandhigtay waxaan rabnaa barnaamijka intuu socdo in aan isku dul istaagno qodob qodob wareysigeedii Cukaash soo dhawow ugu horreyn horta maxaa cusub ilaa isma kuwa maasan tahay waxaa cusub oo maanta miiska inoo saaran gabadhii hani ahayd muuqaalkeedana baraha bulshada maalmahan aadka ugu jiray inaga lafteena in badan ma taqanay aan ka hadalnay marka hore waxaan idhi gabadhaasi way sixiran tahay wax lamida sida nala sheegay laakiin waxaa soo baxday amaba iyada oo ma taqanay ooyeysa ay sheegtay in ay ahayd qof dulman qof ma taqanay loo geystay dhibaato fara badan xataa heer la gaarsiiyey in caruurteedii ay inkirto ha sax marka dhibaatadaasna waxa gaarsiina waa saygeedii buu ahaa sax sayid ka sheeganeyso sax waxaan ognahay markii ma taqaan ninkii xaaskisaday isku dhacaan oo caruurtana doonay in Yurub iyo eeda laftay in uu geeyo rag badan ay ku qasbaan dumarkooda in caruurta ay ka tanaasulaan si loogu fuliyo muxuu ahaa meesha si loogu geyn lahaa sax gabadhu waxay ka dhawaajisay in arrimahaasi oo jira darteed caruurtii ninkii ay u saxiixday oo ma taqaanay uusan ka dab iman karin mar dambe ka dab iman karin iyada waxa kale oo ay ka dhawaajisay in jirdil iyo garaac iyo dhibaato fara badan iyo hanjabaad iyo cagaag jugleen fara badan inuu u geysanayay sax wasay gaadheen ha waxaad ka garan kartaa psychology ahaan gabadha markaad arto muuqaalkeeda ama ay hadlayso qof dhibaato haysata inay tawad garan karto adiga laftaada oo dareemi kartaa ani mar hore kuushay waxaan ku yiri gabadhan indhaheeda markaad fiiriso ay hadlaysay waxaad garan kartaa inay tahay qof sixiran qof dhibaataysan qofka markii uu sixiran yahay dhibaato ay haysata ama dhib kale uu haysto waxaad ka garan kartaa nii qalbigiisa sax indhihiisa markaad fiiriso waxaa ka muuqda qalbi jab aad u xoogan baa ka muuqda marka gabadhan waxyaabo fara badan oo dhibaato tacadi loo geysanay ay qarinaysay iyo markii dambe soo burqato banaanka keentay waa tahay hadday dhibaatadaas ay haysato maxay horey ugu soo bandhigi weyday ama ay u sheegi weyday dhibaatadaas ayaa isoo qabsatay oo ay haysata iyada lafteeda way cadaysay waxay tiri aniga anigoo eegaya caruurteyda in gaalada u gacan galaan yaan wax badan oo jiray baan ka aamusay ka gaabsaday oo ka qariyay oo aan qariyay soo bandhiga aan diiday ha sax marka ninkana xilli hore inay kala tageen bay ma taqanay ay sheegtay oo hadda ma taqanay ila 4 sano ay kala maqan yihiin taasi oo haddana sii sababtay in asaga uu ku xujeeyay in marnaba dabadii aysan gursan karin waa waxyaabaha rag badan oo Soomaaliye ma taqaan ay sameeyaan hadday 4 sano ka hor ay kala tageen ilmahan ay u saxiixday ninkan dambay gursatay maxay ugu sheegi weyday in nin hore soo kala tageen ilma dhashay taasi khald baheed khald baheed laakiin waxaad garan kartaa gabadhan dhibaatada haysatay darteed in wax badan oo ay sheegi lahayd in ay qarisay ya dareemi kartaa Soomaali waxa dhigtay ma taanay rag ila cadaab ka doortay oo marka ay rag kale lagu moodo xataa dumarkii ee soo galay maadaama ay lafta mas'uul ka yihiin gabadhan ciil badan oo la baday dhibaato badan oo haysatay iyo wax badan oo jiray bay ma taanay qarinaysay marka wixii ay qarinaysay ba hadda ma taqanaya banax ka imaada marka oo wixii uu qarsoomi waay waata Cabdisalaan maadaama gabadhan sida ay sheegtay 4 sano ka hor kala tageen maxay tahay faa'iidada ugu jirta in qofkan uu sii rakateeyo oo xataa uu in aysan mustaqbal dambe yeelan uu kala dagaalamo wuxuu kala dagaalamaya waxaa jira dumar iyaga laftooda ma taqaanay rag dhibo oo dhibadan sax rag qaar waxaa jira marka dumarka iyaga laftooda janis ku raadiyo oo ah hadii gabadhaasi uu ka helo janis yar oo uu ku dhibaateen karo xataa xaaskiisa noqote sameenayo waxaan aragnay rag badan oo dumarkooda ku dhaka jiray dilayo maxay u dilin sax dilka ay dilayaan waxa way dhibaato gabadhaasi xaggeeda ka iimaaneysay iyagoo diidan isii socotay ma taqaanay ku kala tagay dilaan marka hadda wax ku kale waxa ku kalifay marka in arintan ayada ahay in uu sameeyo inay guursan wayday gabadhan uu u diido waxa dhici karta markii hore gabadhan inay isaga ay dhib jirtay laakiin kadib ma taqaan markii uu Yurub uu geeyay inuu ka adkaaday oo hadii maadaama sharciyadii isaga ma taqaan uu waxeynay oo isaga mas'uul uu ka ahaa wax badan uu sameyn karay ay jirtay wada ay kartaa asaga ma taqaanay in uusan danka gelin caruurta ma taqaan in la qaato laakiin iyada ay lahayd bal maadaama ninkan uu muxuu ahaa isan ku jirin damir bini aadan mahan bal caruurtaada difaaco
يسن قالك هيك ديبين المهي بوكا قاتي ووفري دباتو بدهم أوجستي أنت هاس أدوب كسمي حيت هاي واحد قال أوصي ده صار waxaan u sii socday gabadha lafteeda way ka dhawaajisay waxay tiri wuxuu doonayaa si aan mustaqbal dambe aanan u sameysan taasi ma ku tusinaysa in isaga laftiisa in ma taqanay gabadhan ciil hore oo jiray ama arsi in ma taqanay uu jiro oo uu doonayo in uu taana wax jiray kaga arsanayo laakiin xaqiiqad ay ka tagtay oo may kama wadtigin kama wadtigin bo waayo 4 sano hadda ay kala maqnaayeen hal guri wada noolaayeen سيدا هو شكتب جريبي جوني كدجاني جريبي فاتك دجنين يقول جوني كدجاني يقول اسفري ونسقابين ها جوني ها جوني كوضا ولا هدف ولا كوريان لكن عرطا سبحان مسؤوليه يقوم على هين ايضا عرطا ايضا معك ما بس عمين ينبو وحي مثلا عرطا هو ينمو بفيرنا ينمو صح وحي مثلا حيي منكو ها مركا isaga marka wax dano oo hadda gabadhan u kalaha majirin laakiin danta kali oo kali waxa way in gabadhan aysan wax mustaqbal leh damba inaysan yeelan asaga dabadi yuma taana ay doonay waana mid ka intay ma taana in hadda maanta baraha bulshada ma taana lagu caaybayo in dibadan dhaco laakiin waxyaabahan la yaabanahay waxa way gabadha reerkooda ilaahay hadda ma taana kama aysan hadlin hadii ay jirtay gabadhan horta gabadhu waxay sheegtay inay markii hore hooyadeed aabaheed in ma taana ay ku soo kortay maxaa aysan ayaga soo korinin لكن حد أي هالشيء كل واحد قرن كرتها إن يخدم طي على جيابة لكن هذا أي هالشيء واحد نقطة بقى وحال رجع لفتو ذي نهر تأجر انتصار حجلان أي كحلان ده هن متغنى جبر ده يدا وات كلا تكتين لما تدنا وايد عضي تهني كقول سبولة سجل في سمتنا لقى حاجة صح بيحطنا مدعين بيحطنا مدعين جبر ده هذا نينكي متغنى هذا جرسين ولا هو رستاك أو حرتي وهين دو سميري نينك ورنا كلا تجاء صح kudan maraysay ku aaminto way adag tahay sax marka halkaas waxa garan kartaa marka dhibaato fara badan gabadha lafteeda in ay haysato yaa la dareemi kara ninkan waxyaabihii uu ku hanjabay yiraahaa waan cadeeyman keenay kan baan keenay waxa ay hadon in madxana ay is qabeen baheed iyadana waxay sheetay uqdad iyo dib iyo ciil uu baday darteed in xataa caruurteeda madxana ay tir maqdalin oo ay inkirtaa ay inkirtaa waxay is lahayd caruurtan iyo isaga dhamaan banaankaas ka mid adiyad marka dhibaatadaas u geystay asaga laftirkiisa soo saameyn kuma yeelan soo ilmihiisa mustaqbalkiisa iyo wadanku u jooga sharciisa soo wax badan saameyn kuma yeelan kartaa ay dib ugu furta dacwad seen ugu yeelanayn hadda fiiri waxaa baraha bulshada ku jiro oo carurtiisa hadda mustaqbalka dambe ay daawanayaan hooyadooda ma taqaanaa ay la leeyihiin kale ma taqaan la waxaystayn in bay waxa saameystay iyadoo la qabo kanba waxaan way duwan yihiin waxa way duwan yihiin marka hadda gabadhiisa in ay taaso kale ay sabab iyadoo la qabo in ninka la raasato maxadiidi marka saa sawbe saa sawbe ah madam isaga waxa uu og yahay oo uu ogaa in hadal ma taana uu si waxayo ma aheyn inuu halka kaga gaabsaday ma taana ayay ahayd sax aad ween aad iyo aad waa tahay dawlayaal waxaan intaas ku soo koobnaa barnaamijkeena hadalaynta baraha bulshada oo aalaaba aad halkan kala socotaan taniyo barnaamijkeena kiisa xiga inta aan halkan dib ugu kulmi doono waxaan digeetaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo